hello guys waan salaamay dhamaantiina bo meel walba caalamka joogtaan oo aniga walaalkiina Amin Hassan ah idin leh ku soo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga haddii ku cusub tahayna waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartid aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muqaalada soo socda magaca waa su'aal yaani laga bilaabo marka dhalatid kadib ilaa dhimashadaada waa su'aal kaliya ku daw taagan aan isdhay karo ana ahaanteeda hadda mid kale aan maskaxda ku hoysidna commentiga ayaad nagu soo reebi kartaa laakiin aniga ahaanteeda hadda waxaan u maleynayaa inay ayada kaliya ay tahay waayo marka dhalano kadib markina la weydiiyo yaani maxay dhashay ama la yiraahdo wiil ama gabar markii la dhaho gabar ama wiil waxaa ku xiga magaceed ama magaciisa soomaan kadibna waxaa lagu geenayaa dugsi ama iskuul waxaa lagu weydiinayaa magacaaga asxaab ayaa yeelanaysaa waxay ku weydiinayo magacaaga waa weynaanaysaa oo waxaa rabaanaysaa inaad yaani documents aad samaysid ama passport aad samaysid ama sharci aad samaysid waxaa lagu weydiinayo waa magacaaga marka haddaad u fiirisid ba waxaad moodaa inay tahay aqoonsiga qofka lagu aqoonsanayo magaciisa aniga ahaanteeda saas ayaan moodi jiray laakiin ilaa aan maalin horeed waxaan arkay wiil isku qabsanay shey yar yacni anigu whatsapp ku isku la hadleyno ayaa wax isku qabsanay kadib yacni screenshot ayuu ii soo diray markuu screenshot ii soo dirayna waxaa arkay magaca asiga ugu seefgareysanaa oo nambarkeyga ahaa waxaa u seefgareysanaa Amin TikToka yacni maanan ku mashquulin saas kuma mashquulin maalin kadib adii waxaa yacni gabar iyadana waxaa isku soo qabsanay miya adii alxaasil iyadana waxay ii soo dirtay screenshot waxaan arkay magaca uu seefgareysanaa wuxuu ahaa Amin Dhiirigeliye okay markaas ayaa ana xoogaa su'aal maskaxdeedu isku weydiiyey waxaan furay telefoonkayga contacts-ka igu jira aan akhrisanayay magaca ugu horeeya ee igu soo baxay wuxuu ahaa Will yaani aan aanu ka gadan jiray marka waxaa la dhihi jiray Abdulqaadir Aanole ayaan ku qornaa marka adisa oo yaani hoos aan sii degay waxyaalo badan ayaan arkay yaani mid oo fundi ah mid oo yaani qof walba waxa ugu seefgareysanaa yaani wuxuu qabanayo saas aniga oo kaliya ayaan ismoodayay marka weekend hadda la soo dhaafayo wiil ayaan gaari yaani kula sheekaysanayna ku dhex fadhinay markaas waxa dhahay shaax ayaan dalbaa okay aan lehno dalab markaas telefoonkiisa soo bixiyay yaani wuxuu rabay inuu waco gabarta shaaxa gadeeso markii telefoonkiisa nambarkii uu wacay waxa ku qornaa Hebel Shaaxley haddana markaas uu tuu quraacsanaa markaas way diimay xadkooda yaani saas maxaa u seefgareysay camal markaas oo dhahay yaani magacaan dad badan ayaa igu jira oo isla magaca san u ogaado yaani waxay tahay saa awgeed ayaan u seefgareeyay magacaas marka dad fiirisid magacaaga ma aha aqoonsigaaga waayo magacaaga oo kaliya waxaa kula wata kumanaan qofood ayaa kula wata magacaaga waxaaba jira dad qaar xitaa kula wata saddexdaada magac marka noqo qof mujtamaca ka dhaxaya wax wanaagsan waayo magacaaga waxa lagu dabracsii doono waa waxa aad qabanaysid noqo qof yacni mujtamaca wax wanaagsan u soo bandhiga ama yacni ku dhaxayaba si aadan magacaaga iyo wejigaaga aanan isku haleynin inta aan kuwada kulmi doono muqaal kale oo sidaan ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.